kulankii ugu dambeeyay ee gruubka B ee tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ayaa galabta la ciyaaray, waxaana galabta Fodes diray kooxaha kubadda cagta Galmudug iyo Hirshabeelle. ciyaarta galabta ayaa ahayd mid adag, iyadoona kulankan uu ahaa mid u dhigma finaal oo kale maadaama kooxdii laga badiyo ay macsalaameynaysa tartanka. ciyaarta galabta ayaa waxay liminta raacday oo labi hal ku adkaaday kooxda Galmudug, iyadoona sidaas Galmudug ay ugu gudubtay wareegga semifinaalka tartanka. tobraha ciyaartooda Galmudug Axmed Taliil Cali ayaa markii soo dhamaatay ciyaarta waxaan kula hadlay garoonka. alxamdulillah, runtii dareenkayga ma la soo koobi karo. ciyaartan waxay ciyaarada kulul, waxaan Ilaahay mahadiis waaye. waxaan mar kale mahad celinaa dhammaan maamulka sportska iyo ciyaartooda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xulka Galmudug. farxaddan maanta ma ahan farxad aniga aan koobi karo, waxaana diinaa insha Allah inaan koobkan oo noqon doono koobkii Galmudug lagu xusilaa sanadkan. rajadeeda ma xumo, maadaama aan ciyaartooda ugu fiican tartanka. hami waxaan ka leeyahay insha Allah inaan guul weyn ka gaaro tartankan. midda kale hadii kambeer laga fiicnaay, ma ahan in ciyaartooda dhammaatay sidaas. isbeddel aan sameeyay aniga iyo macallimiinteeda aan iskaashanana, Ilaahay wuxuu ii suurtagelin inay guusha dhankeena soo marta galabta. waxaan leeyahay waa mahadsantiin waqtiga quruxda badnaa iyo sida sharaf la maanta ciyaartooda ugu dhigeen. waxaana idin rajaynayaa insha Allah sidaan isin ka badnaa guul ku dhisanno. maanta qalad waa dhacay, qaladna waxaa ka dhacay bini'aadamka. annagana waxaan rajo ka leenaa insha Allah inaan isbeddel dambe sameyn doono. gruubkana waxaan uga soo baxnay sidaan rajaynayay si sharaf leh. ciyaaraha xigana waxaan rajaynaynaa inaan isbeddel kale ta sameyno. waxaana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad buu mahadcelinaa dhammaan ciyaartooyda iyo maamulka Hirshabeelle oo galabta soo bandhigay ciyaar cajiib leh. waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa dambeeto guul ku gaaro insha Allah. Hirshabeelle ayaa haatan iskaga hartay tartanka, waxaana maalinta beriya wada ciyaari doona Puntland iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaan haatan leh saddex dhibcood maadaama kulankoodii hore ay guul gaareen, halka Puntland ay leedahay hal dhibic oo kulankeedii hore breejo gashay, iyadoona haddii beri laga badiyo Puntland ay iska macsalaameyn doonto tartanka.